I'm sharing my sadness with the relatives and relatives of the people who lost their lives in the conflict in Las Anod City. I am asking God to make their abode in paradise. I have shared my condolences, especially with the leaders of the region whom I spoke on the iyada iyo Sundu Saacid baa wada saaran halkaasay wada saaran tahay siday saa u tahay bay kaamarada hal mar baraf baa naqaatay tegi Mayabulis waa kuwa wali waa guriyihii gaagaabnaa xataa ma horta taas dadka jaahil bixiyo jikada waxa u tahay naag teeda kale qof aan jika gelinin de hooyana ma noqon karo inta aadan yani la yaab milyan maanka oo Sharma Boy ag joogta Mayabulis ما شاء الله تبارك الله وردتكم waxay sheegaan waxba ka jira farmaajo afku furtay SSC si toos ah u garab istaagay isagoo waliba af Soomaali aan ku hadlaynay English war odaygu ilaa laacib buu ahaa bismillah maba moodayn ba tan mooday inay ku badan tahay odaygu waa shubayaaba boqorada isteelka haday ka soo tagtay odageeda buuq baa lagu bilaabaa jikada maxaa u gashay baa la gaarsiiyay in la yiraahdo wariya ilaahay yaqaan dadka ka dhacsada bismillah salaamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh asxaabta sharafta la qiimiga badan qaayaha badan waa mar kale muuqaal cusub bartan adiga dheeganaysaana waa bartan ku kulmi jirnay والله كامل يا برو هذه أدوم هسنتي وقدومي محكمة السوشيال ميديا سي شير قرايه سلي النبي عليه الصلاة والسلام هاي المؤمنين ضد بيقولي ما الجماعة وطاي هاي المؤمنين وقت صلاة دي انتهي نسوت كذا انت كدب قفتي مليون مانك عجائب من العجائب سومالي وضد اتحانا موقتي سيدي لو ودي ولا قد بقية ماشي جوكتي نتص سيدي اللو لها كاميرا دي قدالو سيجيدي سمي البرف له Mayabulis bedina ka joogta ilaa hadda walaal Sharma Boy ma saragteen waaga kaftan intaasi odaygi farmaajo ahaana waxay yiraahdeen English usa ugu daldalmayaade waxa tribil lagu yiri miyaan odaygo SSC buu si toos ah u garab istaagay boqorada isteelku yaab bay u soo baxday yaab mar allaaliye markay ka tagto gabadhu gurigeeda waxyaabo badan bay la kulantaa diradiraha dhihin balaha dhihin Soomaalida hadda baraha bulshada joogtaana umadeena ma waxaynu ku bilaabaynaa milyan maanka haye milyan iyada iyo Sundu Saacid baa wada saaran halkaasay wada saaran tahay siday saa u tahay bay kaamarada hal mar baraf baa naqaatay tegi Mayabulis waa kuwa wali waa guriyihii gaagaabnaa xataa ma ahanba ilaahow adaaweyn dhulgariir baa meesha ka dhacay sheekadu waa caddahay sheekadu maba ahaba meelahan dhow iyo Latin America iyo baalaha gaajada maba ahaba waa toos guri kuwa hoose waliba bay joogtaa Sundu Saacid baa la saaran farxadii adduunka waa kaftamayaan maaqan dhinacanna rasmi raisna maxay isleeyihiin iyadana meel xun joog miyaanahay ma ogi macawsta iga dhacday miyaa tii ay ku jirtay waayahay heesiisii kala garan waayay Sharma Boy adigu si kasta ha ahaatee gabadhii caawa iyadoo si u dhuuban oo aan magaranaysaay awalba waa dhuubnaan jirtay waa dhaxas iska soo naaxday si iyadoo u dhuuban oo aad u moodid inay qof safar sii gashay tahay bay barafkii nooga siisay gadaal wariya ilaahay yaqaan bal meeshaan day maana u maleeyay mise Sundu Saacid markay saaran tahay gadaal waxa ka muuqda waa guriyihii Mareykanka maxaa qaldan haye la farada isqabatay la yaab Yurub marna naagaha qaawan marna dhirta qaawan waxa xiligi dhirtu qaawanayd Mareykan iyo Yurubiya tagtay gabadhaas allaha sama geeyo ilaahay waa sama geeyay ajaa'ib guri qurux badan oo adduunyo taalana waa daawanay war waxaan iri meeshaan niman yahow meeshaan qofkii isoo wax kale ka wataa laakiin gabadhaasi calaa iyo kulli xaal Mareykan bay ka degtay iyada iyo odaygeedii waa isu tageen allah isku baashiro
war kale oo aan ka gelaynaa ma jirto inta haddaan ka gudubno madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo haye sadness with the relatives of the people who lost their lives in the conflict in Las Anod City. I am asking God to make their abode in paradise. I have shared my condolences, especially with the leaders of the region whom I spoke on the phone. The civilians in Las Anod and all the Somali people who had been in war before can't handle conflicts and problems today. Therefore, I call on that to stop the war immediately. maalmahan mid ma aragteen mid qofka inta dhex gala ka dhex hadla maalin dhaweyd waxaan soo deynay isagoo xariir axmed ka dhex hadlaya ma aragteen odayga ila eega makii baa ka dhex hadlaya mise waa isagii baa si sax u hadlaya I'm sharing my sadness with the relatives of the people who lost their lives in the conflict in Las Anod City. I am asking God to make their abode in paradise. I have shared my condolences, especially with the leaders of the region whom I spoke on the phone. The civilians in Las Anod and all the Somali people who had been in war before can't handle conflicts and problems today. Therefore, I call on that to stop the war immediately. qofku markuu shaaruhu ku badan yihiin sida madaxweynaha oo kale igu qaata meeye jamaahiirtii igu qaata qofku marka shaaruhu ku badan yihiin waxa la moodaa inuu saal leeyahay horta meeshaan jamaahiirtii lay ku boobade mar haddaa maxaa cabdullaahi farmaajo aragteen ku boobade meeye jamaahiirtii muuqaalkan waayadan waxa jiray haddii aan si caadi u hadalno waayadan waxa jiray ma aqaane mid baa dadka ka dhex hadla haddaan si kaftan u dhigno mid baa dadka inta dhex galo jin baa hebel ka dhex qayliyiin ma maqli jirteen mid baa inta dadka ka dhex hadlo xariir axmedow ku salliya nabiga sallallahu alayhi baa arkaysa mar waxaad arkaysaa qof kale oo wax sheegaya marba qof buu ka soo dhex hadlaa tano markaan markii farmaajo mise waa farmaajo oo si cad oo bareera uga hadlay allahu aclam xaqiiqada dhabta garan mayno laakiin kolba inuu kii yahay baan anigu u malaynaya ka dhex hadalkiisa alaabtii inuu yahay baan u malaynaya inta haddaan ka gudubno bal eega waxaa jira barnaamijyo gabdhaha iyo ragga qaab la isugu diraa jira weliba gabadhu markay ku cusub tahay gurigeeda gabar yarna tahay wax badanna aan fahansanayn oo xaaladda guriga iyo waxa aan fahansanayn iyo wiilka laftigiisu marka uu cusub yahay waxaad arkaysaa adoo qof weyn ah mararka qaarkood qof raba nin adoo ah qof hadal xaaskaaga inuu kugu dirayo aad ka dareemaysid ku oranaya oo kuula soo bareeraya amaba adoo maamo weyn ah baa waxaa laga yaabaa inaad aragtid qof dumar ama rag ahaada wuxuu doona ha ahaadee kuula soo bareeraya inuu ninkaaga kugu diro haatan boqoradda istaylka dadkan su'aalaha ay weydiinayaan waa diradira caadi ah way ku dirayaan waxay rabaan inay odaygeeda madaxa u geliyaan bal halkan ila daawada hargeyso shaqo iyo jiko ku dishay waqti saas meelaysid maskiin horta taas daga jaahil bixiyo jikada waxaa u tahay naag teeda kale qof aan jiko gelinin dee hooyana ma noqon karo inta aadan yani walaad calooshaada ku beerminne waxaa tahay hooyo mar walba markaa guursada hooyanimada ku bilaabanaysaa maxaa yeelay qof dhanaa hooyo u tahay oo adigu wax dhiira ma tahay marka jiki la galo ma aqaan xilliga qayb noqotay dee guriga hooyadaab jika waa ka gashaa maaha marka kulaanka idin haayo ma fahmin kow dhaha ilaaha idin qaboojiyo qabo u baahan tihiin marka mar walba waxaa fiican dee maqaamkaa taagantahay inaad ka turjumtid markaa marwa noqotid oo haddana meelaa ku qanacsan tahay familaa ku qanacsan tahay aa haysatid te wixii ku waalo qofka markuu stress haayo ama dhibaato ku sugan yahay wuu soo cararaa kadibna intuu imaadaa sida caadiga mise waa been marka dhibaatadaas alxamdulilah ima wayaasadaba waxa i kaa qariyaaba maxaa ay farxaddaa ku jiro so stages stare
ما فهمتي marka sheekadaas intaa naga xirtaan caadi iska dhiga intaas kaftani ahayd mana jecleen nasaan u hadlo laakiin sababta soo ku hadlaa xataa idinka ay keenay qaarkiin marka nidaaydee markay kor uga baxaan waa qof caqli badan maasha allah ilaahay caqliga ha u daayo haddii ay ahaan lahayd waxay ku jawaabto afgaroocad hadday ahaan lahayd waxay ku jawaabto ma garateen laakiin maasha allah tabaaraka allah magaalo aftahamada fahansan gabadhaas waxay kala hadashay miskiin bay tiri lifekii baad ka mashquushay miskiin jikaa ku dishay macnaha life 24 hours inay iska soo gasho bay ku xisaabtamaysa waxay kaloo rabtaa in jikaa ku dishay waxay u leedahay bimacnaa lifekii waxa kaa joojiyey jikada bay ula jeedaa iyana waa ku fahantay markaad faamilaa ku faraxsan tahay aad haysatid hooyaa tahay bay uga bilowday hooyo baa tahay hooyo xataa haddii aan calooshaada wax ku jirin ama aadan dhalin mar walba gabar aad tahay hooyaa tahay waa laygu xiriiraa bay tiri maxaa kaa qaldan sistere jikada inaan galo oo wax kariyo oo dee waa ku khasmanahay adiguse gurigiina markaa joogtid su-aasha cajiibka gurigiina markaa joogtid walaal jikada ma geshin miyaa wax ma karisid miyaa hooyadaa ma arag miyaa hooyadaa aabbahaa wuu soo shaqeeyaa wuu soo dhididaa wuu keenaa laakiin xataa iska badaaba dhididka inuu soo dhididay xataa waxaa jira nimanaan shaqaba hayn oo islaantu inta soo shaqayso haddana jikada gasho oo cunada u kayso ciyaalkeeda iyo ninkeedaba waana sida hooyada saxda ah lagu yaqaan inuu ninku caawiye iyo inuu ninku wax la qabto iyo inuu ninku wax tara iyo waa hawl kale kama aynu hadlayna taa inuu wax la qabto waajib bay ku tahay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sharaf iyo qiimo iyo qaaya badnayn baa wax la qaban jiray laakiin siday gabadhu u hadashay markaynu eegno hooyadaa ma hurdi jirtay adiga jikada kuguma jirin miyaa gabaray bimacnaa gabadhan la hadlaysa kuguma jirin miyaa boqorada istilkus waa qof caqli badan si fiican bay ugu jawaabtay weli hadalkeeda wuu sii socdaa waxaa ahay gabar guri mas-uuliyad ka saaran tahay oo marwa ah wax cabsi la dhaho ama wax la dhaho ciriiri waxaas ma jira teeda kale qof meel nafis ku yeesan ama qanacsanaan uu ku yeesanin hal habeen kuma noolaadeen meel walba waa kala hadleen so ila kala saartiin qofka markuu marwa yahay oo gurigiisa joogo iyo markuu kaligiis yahay ma fahamteen so waxa weelo inkii qarin fiidiyosaas ma usoo duugtid maariyo maxaa ku helay tisaas ma samaysid sax waaye sababteeda jaaniska video ku duubi lahaa iyo jaaniska idinku soo hor istaagi lahaa dhan qofa iska leh soo maaha meel farxad ku yeesan hal maalin joogin marka waxa saas u weyn oo qariyay marka arkiisa joogana dee waa qanacsanaan iyo farxad qofka alajo uu ku qabo tikiliga marka ahaan idinka farxad idinka soo dooran marka dhibkiga daaya ma fahamteen teeda kale qof guriga weydiisii meeshuu ku dhashay markuu joogana waxaa waaye lagama sheekeyn karo cilmi waxna waa dhibka dhaafa gabadha su'aalaha wallahi dhibaa ka dhigataa shaqee markiina sii maxaysiin shaqadii bay dhib ka dhigeen shaqadii gabadhu inay laakiin warka oo dhan waxay ku soo kufisay qoftaan anigu markii hore aan sheegay moogtay qofkaa hadal badan baa leeyahay dhaxalka adooga uu ku dhaafiyaa waa iska caadi moogtay bimacnaa waxay tiri mar allaale iyo markaan gurigayga joogay mas'uul baan ahay waxaan la farxo oo baan haystaa jaanis ma helayo dee social media inaan soo hor fariisto waxaan u malaynayaa gabdhihii la hadlay intaasi karbaash waa ugu filan tahay ama haddii ay caadi wax u weydiinayeen oo ahaayeen dad caadi wax u weydiiyeyna haddee waa ka badan tahay marka intaas waa ku qanci karaan baa u malaynayaa boqorada istilka waxaan leenahay jiro joog adiga iyo haykalba isku waara insha allah dadka gabdhaha raba inay taraha weydaariyaanna way idin fahantay idinkana allah idin soo hanuuniyo مليون مانك caawa sharma boy iyo iyadu mayaa bulus bay wada joogaan sheekadii waa soo gabagabo hada wasalaam intaasan kusoo gabagabaynaya waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu nabadgelyo iyo nabadiino iyo nolol kunteed warsaniyo weersa